ciidamada natiradoodu gaadhayso 66 askari oo ka mid ah ciidamada ay maamulka Puntland u diyaarinaysay inay u dirto tababar iyo kuwa tababar ay ugu soo xidheen xerada Xorgoble ayaa u soo galay ciidamada Somaliland isla markaana lagu qarameeyay isla goobtii waxaana goobjoog ka ahaa halka ciidamadaasi lagu diiwaangelinayay oo ahayd kontaroolka waqooyi ee magaalada Buuhoole barasaabka gobolka Buuhoole mudane Nasteex Maxamed Cabdille taliyaha ciidanka guutada 59aad gaashaan la dhexay Maxamed Deeq Maxamuud Cabdi iyo taliyaha guutada 130aad Maxamed Maxamuud Xayd iyo sidoo kale taliyaha howlgelinta guutada 59aad Jaamac Xuseen Cumar waxaana maalmihii ugu dambeeyay Soomaaliland ku soo qulqulayay ciidamo ka soo goosanaya ciidamada maamulka Puntland isla markaana ka dhiidhiyay inay qayb ka noqdaan qalqalgelinta amniga iyo xasiloonida shacabka ku dhaqan guud ahaan gobolka Buuhoole waa Soomaalinba maalinta ka dambeysa u soo galaya ciidamada Soomaaliland ee ku sugan gobolka Buuhoole saraakiisha hoggaaminaysa ciidamada Soomaaliland ee ku sugan magaalada Buuhoole iyo sidoo kale barasaabka gobolka Buuhoole ayaa ku soo dhaweeyay ciidamada Soomaaliland waxayna fariimo adag u direen maamulka Puntland kuwaas ay uga digeen inay farageliyaan xuduudaha Soomaaliland iyo deegaanada gobolka Buuhoole waxayna ammaan iyo bogaadin u soo jeediyeen taliyaha guud ee ciidamada militariga Soomaaliland sareeyagaas Nuux Ismaaciil Taani waxaana ka mid ah hadalladoodii anigoo ah taliyaha guutada 95aad Maxamed Deeq Maxamuud Cabdi waxaan gaashaanka dhexe Maxamed Maxamuud Cabdi ahna taliyaha guutada 95aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan halkan ku cadeynaynaa in aanu la wareegnay 66 askari oo ka mid ahaa ciidanka Puntland kuwaasoo iskugu jiray kuwii tababarka ka soo baxay isbuucii dhaweey iyo kuwa iminka loo qaaday labadaba sidaas darteed saacadda laga bilaabo ciidankaasi wuxuu ka mid yahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland waana la wareegnay waa gaashaanle Maxamed Maxamuud Xayd waa taliyaha guutada 100aad ee Buuhoole ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa weeye halka waxaa taagan ciidan maanta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ka mid ah ciidankaas oo ahaa kii maamulka Puntland uu ka keenay tababarka iyo kuu u qaaday ka kooban tiradiisuna tahay 66 askari oo gaashaaman oo hubkoodii sita oo dareeskoodii wata intaa bilaa dareeskaana waa intii loo qaaday xagga inta dareeska wataana waa intii laga keenay waxa weeye maanta iyagana waa u sheegaynaa dowladdana waa u sheegaynaa waxay ka mid yihiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland tensionaad bismillaahi raxmaan raxiim jaa xuseen cumar aniga howlgelinta 95aad raggan waxaa leeyahay waxaa tiin maanta ciidanka qaranka waxaa idin bilaabmaya shaqo badan oo qaranka loo qabanayo inta ku hadhay maamulka dhibaatada ku haya iyo qaska deegaanka waxaan leeyahay gacmo furan baan idinku soo dhaweynanaa waa idin sugannaa nin kasta oo Puntland misaan horey idinku sheegnay ku soo tacabto gacanteedu wuxuu ku dambeynayaa oon qaranka Soomaaliland waxaa maanta halkan lagula wareegay ciidan ka mid ah maamulkan majeerteenya oo waxa weeye ciidankii tababar ka soo baxay iyo ciidan hadda loo qaadayay oo waxa weeye runtii aad iyo aad u gaashaaman waan soo dhaweynaa waxa weeye aniga ku hadlaya afka xukuumadda oo gobolka wakiil ka ah madaxweynaha qaranka wakiil uga ah waan soo dhaweynayaa ciidanka qaranka uga mahadnaqaya saraakiisha ciidanka ee halkan taagan jiida hore Buuhoole Maxamed Deeq iyo Shiine waxaan karo halkan uga mahadnaqayaa taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland sareegaas Nuux Taan Ismaaciil oo runtii arintan wax weey ka shaqeeyay oo nagala qayb qaatay qarameeyayna ciidanka halkan maanta taagan waxa weeye waan soo dhaweynaynaa waana idigu faraxsanahay waxa weeye mid kastoo Puntland iyo meelaha laga keenaba oo lasoo tababaraba gacanteeda unbu ku dambeynaya horey baan u sheegnay aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa idinkana waxa weeye dadkiiniyo deegaankiini iyo caruurtiini iyo dumarkiiniba dhex joogtaan iyo hooyooyinkiin nabadgeli aad kaga dhex shaqaynaysaan ayaan la ciga Ducaali Bukhaari wararka telefishinka sahan hadal
oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.